وحن بوغادين إنا بلان ميديكال سنتر أو كتال قلبات كما قالت لندن واروك عاصمات واللغو عيمية عدورة دهوانكا واروك تي عاصمات إعيسيقا لهي وانو باحنين إلهي هباريجي وحكو قد ديارة دطوريسة آن والليدا دطوريسة عرو حرسي مغن أو كتا خصوصتي عدورة ده فيميل جنكولوجي وحالينكا أوين دوناسي آن آدي أهين إكالي أو أفكاغ هو يكو علبة روكتا عاصمات اي بلان ميديكال سنتر وحكو صو بيري دخاتير روك عدا أو يسوكو تيرا صومالي جانب وحد كيلي كريسا ultrasound gynecology يو وليبا اسمها تست يو غاينا فتالتي واد دوين تحق الرشا إلهي سبحانه وتعالى اياها يرشا وحد كيلي دونتان دوين كوها بوان عدو رضا دو مركا ادي لهان general female gynecology انو كلينيكا نكو يال دار آنا ودارتا اي دقيهين تيوية دا صومالي دا ودارتا ليدا كران هاوس بساسك اتكو تي كرتانا و 112 وحد كيلي دي كرتا استوبكا Iva Avenue. Trainada aad ku tagi kartaa waa Central Line ka oo ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge TV Station ka. Address-kuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10, 7PN. Waa aad ka heli kartaa address-ka iyo ciwaanka ay ku taal shaashada. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa ku soo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka. و هذا هايو كلا كبي حشري سومالي كابل وحن يدرس عطين إنساني جوا دكتور عرّي حرسي مجن كنا هول جلا بيلن ميديك سنتا حلقة دن وحكو سب سنان دونتا وحلو يقان يورين تراكت إنفكتشن كأما UTIs وحويان كادي هايست مركي ومركتي كدعدو إنفكتشن infection kaaso marka keeni kara qofka inuu dareemo in xanuun iyo maaragtay isaga oo kaadidii maaragtay ay dibto sometimes oo maaragtay xanuunkaas uu noqon karo mid comfortable aan ahayn in marka in wuxuu dareemaa qofku inuu mar walba doonayo inuu maaragtay toilet ka ama tago musqusha inuu mar walba frequently inuu u kaadiyo sometimes kaadidaasna ay keento sometimes inay xanuun ku hayso waxaa dhici karta hadii qofkaasi qof dumar tahay inta badan inay ku qalada xataa pelvic pain oo tiraahdo qofkaasi in dumar ka ahay gumaarka ama hoosta ayaa ila xanuunaysa oo xanuunkaasi u qaadato inuu pelvic pain ka caadiga ah oo kaleeto oo maaragtay infectionada dhinaca dumarka ku dhaca oo maaragtay koos gareeyo oo maaragtay ku qalado qofku wuxuu inta badan dareemaa maaragtay inuu xataa sometimes habeenkii xataa hurdadiisi keento inuu kaadida u kaco oo inta badan infectionkaasi markuu u jiro haddii infectionkaasi uu aad u badan yahay oo maaragtay qofkaasi aan ta kaadi laga qaado oo marka aan laga daaweyn sometimes waxaa laga yaabaa xataa inuu pressure temperature-kiisu kaco oo marka la arko in xataa in qofku qandho ay ku qabato wuxuu keeni karaa qofkaasi inta badan in xanuunkaasi oo uu jiri karo inta uu ka helayo ama antibiyootig ama dhakhtarka inta kaadi ka qaado ka culture gareeyo ama ogaadaba in maaragtay ay keento dadka qaar waxaa jira uu ku soo noqnoqdo hadii aan antibiyootigadii sida fiican uusan u qaadan ama uu maaragtay antibiyootigadii joojiyo ama tii saxda aan ahayn sometimes waxaa dhacda qofka inuu mar walba dhakhtarka GP-ga u tago oo markaa hadba loo soo qoro antibiyootig hadba loo soo qoro sometimes ay u baahan tahay in culture galeeyo si loo arko sensitivity-da exactly bacteria-da haysa iyo daawada oo markaa ku wanaagsan oo uu qofkaasi la siin karo symptomadaas oo dhan symptoms-kaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay qofka qaba infection-kaas kaadida inta badan lagu arko waxaan u kala qaadnaa infection-kaas kaadida hadduu maaragtay ku dhaco dhinaca kelida oo kaleeto keliyaha waxaa la yidhahdaa cystitis-ka oo kale hadduu dhuumaha kaga dhaco oo kaleeto infection-kaas hadba wuxuu qaataa maaragtay magaci markaas meesha uu ka marayo kaadi mareynka inta badan waa wax iska common ah infection-kaas kaadida ku dhaca inta badan kaadi mareenka run ahaantiina inta badan dhakhaatiirta maaragtay family doctors-ku inta badan way ku guuleystaan inay qofka ka xaliyaan laakiin waxa kaloo iyadana meesha ku jirta dadku inay biyahana cabaan biyahaas oo keenaya in maaragtay ay u fududeyso qofka in maaragtay mar walba uu maaragtay flash gareeyo oo aan maaragtay kaadi haystiisa inta badan ee bakteriyadii xanuujinaysa oo kaleeto ay ka gudubto biyaha oo aad u yaraadana qofkii infectionkii wuxuu mar walba inuu kusoo noqnoqdo ayay keeni kartaa sometimes haddii aan qofkii markaa helinin
أن هذه الإنفكشن كاس على جدها وين وحد يعكرته إنه مركا قندب بدن كوقف تقف كيد بند مركا قف كمشي وجوجو يوم عركتي يو أنت بدن هذه قف كي قف وين هاي هذه وتروين كلو زائد قبة أو مركز مكاني كرتة إن كومبليكيشن ندو أي سي بطان أنت بدن قفك وحال ولا تليا إنه أنتبيوتيك ده مركي لوسو قر ولا ميستو سي ماركتي إن وسهلناته إن إنفكشن كاسي وكيرادو بيها أو بدن أو لعبه يو حكى له أيضاً إن كل دتك قبل نوع عاس إنفكشن هذا أو كذي هاي أنت بدن كدعة وحن قاد لغلت ليا إن مركا أي ماركتي استعمال يعني أما تويلتك إن أيضاً استعمال ماركتي شامبوين كا أما حيابها سوب كا أما بودر كعد أو دمر كو أنت بدن هوستس كمريان sometimes إنه سنقف بوديها كدي تدين أو كلات أو استعمال وحيا بس نأكيني كرتو إني ماركت حنون زائدة قفكي كو قبطان أو ماركت سهل كرتو إن ماركت مر والبا هدو جرو إنفكشن كنا أي قفك ماركت كسي زائديان بيها لعب آد بي وناكسن تهي أو ماركت بيها سوحي كان تاقفك إني آد وسهشو إن ماركت إنفكشن كو وكويقمه وكتغه een dibend waxay ku xiran tahay hadii qofku maaragtay uu qabo een jirooyin kale oo keeni karo marka hadii complication ku sii bato oo kale to barkis qofkaasi ama jirooyin kale uu qabay ama dib kale haystay inay uga darto een iyo maaragtay inay in qofku oo inta badan dhaqtarka la xiriiro oo sida wax u hayaan iyo meesha exactly xanuunaysa iyo sida kaadid uu xanuunayso inta badan uu qofkii markaas een oo dhaqtarkii u sharxo si dhaqtarkiina markaas oo maaragtay arintaasi u sii daaweeyo een xalqadaha soo socdaan waxaan sii wadi doonaa maaragtay daaweynta iyo waxyaabaha loo baahan yahay markaas in aanu ka sii barano urinary tract infection ka een waxaan qaadan doonaa taleefannada oo marka aan furi doono qadadkii taleefannada oo ugu horeeyay een run ahaantii een barnaamijyadeedan caafimaadka إن أنت بدن وحنقول سوق هذا النا إن وحيابو حاجة عافية ما تكوسي على أبو وحيابو هن آتك أو قال أنت أبو بدن أوسمين أو حكم إذا إن ذر هذا لنا هوينك أو كدعة إن مركا تاسو كيني سئنا نمارك تي إن وعي قال أنت بدن إيو دو مركي هذا مركا إن يكون فهمان أفكودي هو يو سي مارك تي إنفكشن هذا سيو مارك تي وحيابو هتشري qofku markii af Soomaali loogu sharxo xataa inuu maaragtay macluumaad saaid ah ka qaato iyo sidii ay meesha ugu dhacaan iyo waxyaabaha uu yahay een barnaamijyadeena caafimaadka oo ka baxa in Soomaali Cable een waxay soo galnaa maaragtay habeenka talaadada oo kale kadibna waxaan sameynaa ku celin oo wiiga gudihiisa oo kaleeto in dadkii u dhaafay ama qaar dadka maaragtay Afrika jooga oo kaleeto goor dambe u tahay markaan barnaamijku baxayo إن يجونا أي ديب ماركتي أي أودا جيستان أو ماركتي وضع وذا تلفزيونكا وحي أبو بدن وحن قاد وسهلنا إن ماركتي إن دو ماركو كقريب قاتان برنامجك أو ماركاس نقطة إن برنامجكو نقطة ماركتي برنامج نقلقيب قلان دتك أو دن أو ماركتي ملكستو أو ودتشوغا يوتي أيضا أما إفكشن كان يوتي أيضا أنت بدن وحن ماركتي إري إن أنتبيوتيك هذا اللي قده ويا ماركا ماركي وقف كاس إنفكشن كهيا دكتوركم ماركو وتبو ووش يقو وحي ماركا سيدي وهاي هدي فريكوينسي جرتي هدي يورين كو ماركتي ودبي أو ماركت حنون كهاي هدول لو أردي هدي كادو أنت بكفى كنيسة كدا وين كاس ماركي قفكو وماركتي دكتوركو oo qoro qaar ba waxay ku xiran tahay hadba in qaar dhowr bari gudahood socdaan saddex bari ama shan bari inta u dhaxaysa hadii marka uu noqoto in qofkii antibiyootikadii ku yar tahayna marka hadii aan ka teginin infection-kiina laga yaabo in dib looga qaado haddana kaadi hadii markii infection-kaasi jiro dib loo badiyo oo daawadii maarata loogu celiyo waxaan maaragtay inta badan dadka kula talinaa in biyaha aad loo biyaha aad dadku ay aad u cabaan oo maaragtay dad baa jira qaar infekshanku aad ugu soo noqnoqdo run ahaantii marka waxaa jirta qofkii inuu asaga laftirkiis dad baa ku imaanaya waxay leeyihiin kaadi haysta waxaad moodaa in mar walba kaadi qabanayso marka sometimes waxaa loo baahan yahay xataa in cuntooyinka xataa aan cunayno qaarkood u keeni karo inay stimulation badan oo kaadi haysta ku hayaan oo kaleeto
sida bisbaaska oo kale to shaaha tirada badan oo tayinta ku jirto ama kafeega ama kookada waxyaabaha soo dhan inay maaragtay keenin karto in qofka ay stimulation badan ay maaragtay meeshaas ku sameeyso oo maaragtay kaadi haysti ay qofkaas mar walba marka kaadidi u lo maaragtay noqonayso in toilet ka mar walba uu aado een waxyaabaha kale oo maaragtay inta badan aan sahlin oo maaragtay dumarka een gudniinka fircooniga ama FGM ka noocisa saddexaad oo maaragtay keeni kara inuu ayagana aad maaragtay dhib badan oo consequence-ga ama maxay side effect-iga FGM ku keenay awgiis ay iyaguna ay dhibtaasi mar walba joogto u tahay oo ay urine infection mar walba qabaan because of maaragtay gudniinkaas fircooniga ah oo maaragtay keenay inuu maaragtay inta badan iyaguna ay kaadi haystay dhib badan ay ka haysato waxyaabaha ugu on ugu horeeya oo markii aan ka hadlayna infectionada ay waxay tahay in qofkii markaa waxa keeni kara inta badan bakteeriyooyin noocyo kala duwan oo bakteeriya ah waxa kamid ah bakteeriyada keeni karta Escherichia oo kaleeto waxa keeni kara maaragtay in kaadi haysta inuu infectionadeeda waxa kamid ah in kalabsileel in kalabsiela oo kaleeto marka kuwaas oo dhan waxay keeni karaan in ay iyo inta badan qofka infection maaragtay oo xataa growth heavy growth oo candida space oo kaleeta xataa wuu keeni karaa hadduu qofku keligiis contamination isku sameeyey oo macnaha wuu keeni karaa bakteeriyooyinkaas oo dhan waxay keeni karaan marka qofku uu hayo in maaragtay infectionkaasi uu jiro waxaan qaadan doonaa qadadkii ugu horeeyay oo marka aan isleeyahay bal dadka waan wadi doonaa daaweynkeeda iyo habka aan maaragtay wacyigelinteeda ku aadan urine tract infection-ka qadka ugu horeeya haalo qadkaas inta uu iga bilaaban doono marka waxaan sii wadin doonaa inta maaragtay noqon karto waxaan niri xagga daaweynka oo first choice-ka ah oo qofka la siiyo waxaa kamid a trimotropinka 200 milligram qofka uu la siiyo maaragtay taasu waxay kamid tahay in first choice-ka oo kaleeto daaweyn kara ayaa jiro iyagana ciprofloxinka 500 milligram koo kaleeto okay bay ku tahay iyaduna sidoo kale qad baa ku jiraa laleeyahay halo qadkaas si fiican uma maqlo halo السلام عليكم ولا الواحد تسو توسو وجرتان برنامج كي عافي ماتكا وكبحي قد كاسفة عن أني هنا وما مغلق وكاسي أني هنا وكدع تليفونك بركا هو حكيني كرتها وحيا بها صودان إنا أنو ما ركتي قفكو إنو فهمو وحن آدو قعل إليا وحي تحايين قفكو بيها آدكا وعبو karam drink juice ko okalet isagoon wuxuu ka mid yahay biyaha qofku markuu cabo oo ka relieve gareeya in qofkii uu maaragtay infection kaas uu maaragtay kaadi haysto keeno inta badan inay ka sahasho waxyaabaha uu marka uu qofka soo kale on soo qaataa waxay ka mid tahay in qofku uu avoid gareeyo shampooyinka aqad baa ku jira leh halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid walaal waxaan kasoo hadlayaa netherland waxaan fartuun waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo haye fartuun su-aashaas ay tahay waxyaabaha naagaha laga gubo maxay ay u keeni karaan oo dhanka dhaliinka caruurta ma laga yaabaa inay ka celiyaan ilmo dhaliweyso intay waxaas ku yaaliin okay saan hadda u fahmay dadkuna noo fahmaan gubniinka waxaa ka wadaa ilmagaleenka afkiisa qaybta macdanta ku jirta ayaa inta badan soomaalidu gubniinka ay ka hadlaan waa kaas soo kaas maaha waxaa ka hadlaysid haba marka inta badan waxaa jirta markii dumarku ay tagaan dhakhtarka ama umulisada ama qofkii markaa eega oo fiiriya maaragtay gudaha macdanta waxaa jirta qaybta loo yaqaano neck of the womb oo ah qaybta ilmagaleenka ku jirta macdanta gudaheeda ayaa inta badan waxaa dhacda halkaas inay infection ku dhaco infectionadaas ayaa markaa waxay ka dhigaan meeshaas waxa la dhaho ectropium ayay ku sameeyaan oo ah meeshii ayaa gaduudata taasoo keeni karta ama infection ka yimid bacteria ama ka yimid virus inuu halkaas qabsado
تاسا مركا مركي وقفكو أركو دختر كأهي هدي إنفكت تهاي وحي أمو قطع ميل جدودن ونبرو كلا مركا وحا لقوبة يا وميشاس سي هدي هورتا وحا انتا آن لقوبين كهوريا لواسي أمو قفكي إن laga qaado smear test and swabs la fiiriyo horta waxa halka infection ka ku keenay nooca uu yahay hadii marka la ogaado waxa uu yahay kadib waxa dhici karta qofkii marka in laga daaweeyo hadda laba noocba waa la sameyn karaa oo waxay tahay daawo waxa jirta nitrate solvate la yiraahdo oo la mariyo oo maaragtay intaas gaduudka ah oo dhan dheeha ka qaada oo marka hadii infection ku saas ku tago qofkii marka la fiiriyo ya hadii wari gaduudkaas badan uu jirin waxa dhici karta in marka la gubo oo si wareeg ah oo kana fog marka la gubayo in ilmagaleenka afkiisa si uusan isku qabsan aan ayaa loo gubaa markaas kadibna laba week saddex week kadib ayaa gabadha la eega marka infectionkii uu saas meeshii kaga tago ayaa loo sameeyaa marka infectionada meeshaas ku dhaca way dhici kartaa qofkii maadaama ay meeshii infected tahay in maaragtay uurkii uu ka saameeyo oo maxaa dhacay meeshaas infection ka jira awgiis inaan qofkii uurkii u qaadin laakiin inta badan waa wax la daaweyn karay u badan tahay infectionada nooca oo halkaas kaga dhaca marka ama la gubo ama la daawada la mariyo oo maaragtay ama sometimes haduusan aad u badnayn si posta kaliya la siiyo ayaa ka qaada inta badan infection laakiin haddii wixii markaas sii jiraan ama meeshii ay aad ectropiumku u weyn yahay taa macnaheeda tahay ilmagaleenkii afkiisii oo dhan ayaa aad u gaduudan iyadoo dhan nabar noqotay markaasna waxay noqotaa markaa in si fiican loo gubo oo qofkii la eego inta badan markaa markii qofkii infectionkii ka bo'o ayaa waxay u sahashaa markaa in uur qaadidiina u sahlanaato ma garatay migu jirtaa qadka inta marka idinka ma waxyaabahaas ma sameysiin gubninka iyo horta dadka inteena badan oo soomaalida waxa fiican in la isla fahmo ma ahan wax qof kasta qabo ma garatay marka horta marka ugu horeysa qofku waa inuu dhakhtarkii u tagaa ama gynecologist-kii ama dhakhtarkiisii oo maaragtay generalka ahaa family doctor-kii horta qofkii ma qabaa mise ma qabo ma garatay marka hore qofku waa in meesha la xaqiijiya laakiin hadda waxaad arkaysaa sometimes dadku wuu imaanaya kuu oranaya oo layga guba laakiin kontaroolkii aanu ku naqano waqtigiisa nixi waaye marka waxaan isleeyahay in muddo e maadaama ay saas eheeday waana wax igu raagay marka haddii aa idin imaado oo markaas wax ka qaban kartiin dabcan anoo doctor maran yacni maba suurtagelaysa sooma haa haddii ay tahay waxa ka cabanaysa ay taas tahay waana ku xaqiijin karaa haddii jirtana waan kaa caawin karaa okay waa mahadsantaha marka adaa mudan halo qad ka xiga sometimes haddii aan gabadhaa su-aasheedii aan sii raadraaco infectionka inta badan ku dhaca dumarka infectionada sideedaba qofka markii uu isku arko in meeshaas ama infected tahay ama discharge-ka ama qofka waxa ka imanaya uusi yahay wax aan u sheegay qofka in waxaanaysan caadi ahayn oo kaleeto ama yellow ama grey waxaas waxay sahlaysaa qofkii marka inuu garto inay infection qabo marka hadduu dhakhtarkii qofkii u tago oo meel dhakhtar la joogo dhicaan baa laga qaadaa haddii uu heli karo qofkaas xataa smear test laga qaadaa la arko maaragtay in uu qofkaani waxaan u macnaha ay tahay isla markaasna chaniskaas qofka markii speculum kale eego oo speculumka la geliyo oo dhakhtarku ama qofka midwife-ka ama neeska qofkii markaa eegaya uu arko haddii meeshaas ilmagaleenka afkiisa ay infected tahay ama nabar ku yaala sida soomaalidu hadda annaga u naqaano oo kaleeto hadda waxay noqonaysaa markaa dhakhtarkii inuu maaragtay haw ka qabto oo maaragtay qofka daaweynteedii oo noocyada kala duwani loo daaweeyo uu ku daaweeyo markaa waxay u sahlaysaa qofkiina markaa inuu wixii uu ka baaba-o inta badan markaa laakiin waa wax aada u sahlan oo dadkao dhan macnaha meel kastuu dhakhtar joogo ama qof maaragtay ku shaqo leh noocaas inuu sameeyo ay u sahlan tahay inuu waxeeyo waayo wax indhaha lagu arki kara weeyaan inta badan halow qadka xiga aan caawa waxaan aada uga hadlayay waxay ahayd maaragtay UTI-ga ama infectionka ku dhaca cardiac haysta ama cystitis-ka
وحيابها معناها بكتيريا يمكن نوعية كينا يعني سو شيء جاي إيه قف كمرك أو قف قبته وما ركت إنفكشن جالس يجرو أنت بدن قف كاسين حنون ولنا أقو مرك أو قبته إن قف كمرك أنت بدن وش قاعد وجرتا كادي كادي أو مرك أما كادي بقى فكانسة أما كادي بقى ما ركت إن قفكي وسن علين كرينين وحيابها سؤال إيش هاليس إنه قفك ما ركت جرتو إن كادي هيست أو لب أو كقبو wax kale soo sheegay meeshaas xanuunkeeda inta badan in ay keento qofka ma aragtay inuu feel gareeyo xataa inuu habeenkii tahay inuu kaardi u kaco oo saas oo dhan hadii infection-kii aad u badan yahay temperature inuu ku qabto oo markaas uu qofkii oo ma aragtay qandho qabato waxa soo dhan ayuu keeni karaa in wax kale oo qofkii ma aragtay haduu ku raago oo kaadid macnaha وكادي هايستا وماركتي وكاكفتو أو كالاتو سيستايسكي إنو حنون بدن كوهاي قد أيا كوشيرا للي هالو هالو السلام عليكم عليكم السلام مقعيق و أيان وحنك صهر ليا برميهام أيان حقيقة صهر ليسا برميهام أوكي أيان حنك عاوية بصرع سبحان ربي وحن لي هاي وحالي سنجري gabar ayaan 2009kii waa lagu soo qalay marka kadibna xadidii lagu dhiciyay ilaa 2009kii ilaa hadda dan waxii seen daawooyin oo la dhaho Famistone oo ay wan yar qaadanayay si aan isu fahamno dadkuna noo fahmo waxa tiri 2009kii ayaa ilmo lagu soo qalay ha gabar lagu soo qalay ma dhig baxday waan dhig baxay in badan waqti ku jiray kadibna عادي أكو دي عويدة بيركوس مركاسة ديك بحذاي أو بحاجرة إن علاج بعدا مركاسة سو كليتو سيندروم شانل الله أو مركي وقفكو ساس وديك بحق أو كليتو وقفكو مركا من نوجي سي قبدا ماي عندن ملهين ناس كي عندو كم يفضلون أستعمى هالوي يقاني كم متهاي سيندروم دي شانل كو كلي مركو قفكو كتبنا مرحلونا قلفتي مرحل لبوكس دحويغا نقتل كجري مرحلون سيد هاي قلفتي مرحل okay waxa dhacay marka qofka ma aragtay marka uu dhalo haduu aad u dhiig baxa tirada badan awgeed ayaa waxa keenta in ma aragtay in hypophysiga meesha ma aragtay laga soo siidaayo hormoonada xagga dumarka oo kale ta ayaa ma aragtay waxay keenta in ma aragtay abnormal noqoto oo ma aragtay shaqadii ay u haysay qofka dumarka ah ee qalqaliso atrophicna marka dambe ay ku dhaco ka waxa syndrome okay. shahna la dhahaa marka qofku waxa ugu horeeyo lagu arko aan ku sharxi wax yar ii kaadi waxa weeyeen qofkii dhiig bax badan oo waqtigii markuu umulaya dhacda iyo ilmaha isagoo nuujin oo naaskiin aan lahayn marka waxaan ku weydiiyay 2009 ilaa hadda qofku waa la saacidaa dhakhaatiirtu ma ku saacideen because hormoono badan oo halka laga soo daayo markay qalqalaan waxa loo baahan yahay in qofkii daawayn replacement ah la siiyo marka kelyaha dhinaceeda maxaa dhinacii caadada dhinacii thyroid waxaas oo dhan ma ka warqabaan dhakhtarku haa way la socdaan xitaa thyroid aan lahaa marka way baareen adiga duwan yar baarayeen kadib waxay wareeyeen waxaad gashay early menopause gashay soo marka waxaan ku siinaynaa dawada Famistone oo la cuno taas waa dhinaca caadada hormoonka san ku sheegay wan yar markaan qaatay haddana waan ka baqay buka suur badan ay dadku ka thyroid ka teeda ma qaadanaysay ya daawada thyroid kana ma lagu siinayay may thyroid ka fasan ka baliga joojiyay walaal kwaali la socda laakiin ma qaadato dawo laakiin ma qaadato ma ka baareen kiliyaha khaatiirta kala ma kula socdaan kiliyaha way ka baareen marka sabxay ugu mudan injection la siiyay haddana injection kala la siiyay galiga qaaday haddana injection kala la siiyay markaan iri mixayni injection kan waxa uu raadeen kaliya gan baareyna ha saan sifi aan marka aan ku sii fahamsiiyo waxa dhacay bay waxay tahay meeshii laga soo siideen jiray in ma aragtay in hormoonada soo dhan ayaa waxa ku dhacay dhigbaxas awgeed ayay ma aragtay atrophic ba dhacay macnaha ma shaqeynayo marka meeshii qofkiina wili waa dhalin yar yahay waana meeshii maskaxda hypophysic meeshii laga soo siidaynaayay weeyaan hormoonadii FSH ka LH ka thyroid ka kiyaad wixii adiga qaabilsanaa oo dhan
marka qofkii markii saas oo kala dhacdo dhakhaatiirtu way yaqaaniin way la socdaan marka waxa la siiyaa daawooyinkan xataa daawadan dumarka oo replacement hormone oo qofkii macnaha maadaama wixii oo dhan ka qaldan yihiin xagga kelyaha waxa loo siiyaa qaar qaar waxa loo siiyaa thyroidka qaar waxa loo siiyaa dhinaca caadada qofkana inta badan waa lala socdaa ilaa waqti intii waqti dheer ah soo ilaa 2009 ilaa ya hadda soo kulama socdaan oo kuma arkaan haa way arkaan tartu arkaan laakiin dawadii oo maxaa hormoonka yaan ka shakiyay maadaama aan wan yar qaadanayay dad badanaa waxay ogaadeen ha qaadan in ninkii kansarka gelinay naasaha kansar ku dhacaya dan hadda waan joojiyay wan yar markaan qaadanayay adiga meeyaan joojiyay hadda okay daawadaas waxa lagu siiyaa waxay ahayd qofku markii saas oo kaleeto hormoonkiisi caadiga ahaa uu sin jirinin waqti horana uu maaragtay dhibaatadaasi ku dhacdo xagga lafaha oo kaleeta ayaa qofka lafa xanuun baa ku dhacaya dhibaatooyin badan oo sabrosis ah imaanaya marka lafa xanuun iyo waxaas seeka tahay hadda ma fiican tahay osteoporosis waxaas aan sheegayo cilada dhacday waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen ciladaas magacaysiiyaan waxaa la yiraahdaa syndrome shahan waxa weeyaan dhigbixii aad baxday ayaa keenay dhibtaas tirada badan marka waxa ugu horeeya oo lagu dareemo oo in dhibkaasi dhacayna waxay tahay waxa istaagaya hormoonka caanaha naasaha marka qofkii markaas maba nuujin karo haa because meeshii laga soo siidaynayay hormoonkaas ayaa qofkii ka qaraxday ma garad iyo hormoonadii oo dhan oo hypophysiga anterior hypophysiga sida kuwii thyroidka kuwii caadada wixii dhan wixii dhinacii lafaha qaabilsan wixii oo dhan hormoonadii halkaa ka baxay oo ahayd jirkaaga inay maamulaan noloshaadoo dhan ayaa khalqalay marka waxay tahay in daawo lagugu bedelo si ilaa intii noloshaada ah bal in waqti lagula socdo ma garad joojintaas aad joojisay haa joojintaas aad joojisay waxay keenaysaa saan kuu sheegay osteoporosiskaas iyo laf xanuunkaas iyo waxyaabahaasoo dhan xataa haddii aad daawada wadi lahayd oo ilaa aad waqti soo gaarsiin lahayd waqtiga dumarka caadada ka tagto oo kale maaragtay xataa haddayd soo gaarsiin lahayd ilaa konton iyo shan jaa wax dhan ay noqon lahayd maagaratay oo adigiina in kugu filan oo ku anfacda jirkaaga galay laakiin wax dhiba malahan dhakhtarka mar walba la soco osteoporosiga daawooyina jira la siiyo qofka oo maaragtay sida bombiiba oo kale daawo waxaa jirta hal tablet laga qaato bishii mar dhakhtarka u sheeg weli specialistiga maa kula socda mise gbga kugu soo xawileen hadaa rabtid mid samee fiiri ilaa dhakhtarka gacantuu kugu hayaa maxaa dhacay dhe xataa daawadu hadday side effectigeeda dhibaatooyinkaas ka baqaysa ay keeni lahayd ayagu markay qofka gacanta ku hayaan daawadaasna ay siinayaan naasaha ayaa waxaa laga qaadaa mamografiya laga qaadaa waxa adiga aa ka cabanayso dhanaa loo sheegaa marka waxaa la dhahaa aniga daawada waa qaadanaa laakiin iguna maamula oo maaragtay iskaan mar isaara sanadkii mamografiyada naasaha iga jegareeya oo x-raygeeda marka in waxaa fiican closely aad dhakhtarka gacanta kugu haya specialistiga ah aada u sheegtid si ay maaragtay waxaasoo dhan kuu sameeyaan laakiin ogow daawooyinkaas iyo waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in waqti dheer noloshaada inaad qaadatid maxaa dhacay dhe wixii jirkaaga maamulaya oo daawooyinkaas maxaa la jiray hormoonadii oo dhana kaa dhinac meeshii laga soo siidaynaya kaa qaraxday qofka ma garad oo ka faydan exactly ha laakiin ilaa kontosnaa ka gaarta way waa dugadaysa ay ugu dhaheen dawadii markaan akriyo xitaa wallahi aadan ugu baqayo laakiin waxaa fiirisaa daawo kasta oo aan qaadanayno waxaa la fiiriyaa maaragtay proska iyo conska nacam faa'iidada iyo khasaarada ma garatay iyo dhibta adiga kugu dhacday marka adiga waxaa ku fiican tahay gacantaa dhakhtarkii kugu hayaa haddii wax la imaanayso qofkii way ogyihiin daawadaas aa qaadanaysa side effectigeeda markii la arko inay dhib waddo waa lagaa joojinaa ma garatay ama way kula soconayaan laakiin adiga isaga si fiican ula tasho waxaa tiraahdaa aniga lafa xanuunka bal horta osteoporosiska daawooyin ii siiya x-ray waxaa jira qofka osteoporosiga ah la saara qaba oo dexa exan la dhaho oo marka
inay ku saaraan lafaha iyo dhabarka meel walba oo qofka osteoporosis hadii la arko daawooyinka osteoporosis ka loo bilaabo marka si closely ah nacam dhakhtarka gacanta kugu haya si fiican saasada aan kuugu sharxay ula ula soco si waxyaabahaas oo dhan loogu qabto daawooyinka laakiin osteoporosis ima fiyaan dawrni ima fiyaan injection aan laga siiyay garabka ay bararay way iga dureen sinta way iga dureen waxa dheen dawo malahan laakiin injection ku siineynaa marka aad u tagtid dhakhtarka specialistiga oo gynecologistiga marka aad u tagtid iga baar ku dhay osteoporosis kama daama dhibtaas ay u dhacday isna og yahay markaas taartid x-rayga ii dir way ku dirayaan okay markaas dhakhtarka waga GP-ga ay soo xawilayaan oo la leeyahay loo sameeyay scan ama iyaga toos kuugu diraya ma garad walaal ma funtaa dhakhtarka ma funtaa walaal shii salaama alaykum wa rahmatullah een barnaamijkeeni caafimaadku qofkaas wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyay intaasan ku soo gabagabeynaya waxa idin la socodsiinaysay anigu ah dr Cabdi Xirsi magankana howlgala Bilan Medic Center intaasan ku soo gabagabeynaya barnaamijka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka waa rugti caafimaad ee cisiga lahayd waanu baahnayn ilaahay ha barage waa kugu diyaarada doktoraysa aan oo leeydaada doktoraysa Arro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology waxa la idin ka aawin doonaa si aan caadi ahayn ee kalay oo afkaaga hooyo ku cilba rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxa ku soo biiray dhakhaatiir rugcada oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo waliba smear test iyo gyna fertility oo aad weynta xagga dhasha ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa haya dhashay waad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan general female gynecology inuu kliinigani ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida waa daarta la yidhaah Crown House basaska aad ku tagi kartaana waa 112 waxaad kaga degi kartaa stopka Iva Avenue trainada aad ku tagi kartaana waa Central Line-ka oo ku imanaysa Hanger Lane iyo Stonebridge TV Station-ka address-kuna waa 212 Crown House, North Sakala Road, NW10, 7 PM. Waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaasha.